kulankan oo lagaga hortagay aafada dabiiciga ah ee deegaanka gaar ahaan xaalufinta dhirta ayaa maanta si rasmi ah uga furmay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa 40 xubnood ayaa waxa lagu magacdaray badbaadinta dhirta deegaanka Qoryaale kaasi oo la doonayo muddada uu socdo in lagu kobciyo dadka deegaankaas aqoon ku filan way kula tacaali karaan dadka masiibada ku ah deegaanka kulankan ayaa sidoo kale muddada uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa xeelado iyo farsamooyin kala gedisan oo lagu badbaadin karo deegaanka gobolka Togdheer kuwaasi way hagi doonaan aqoonyahanno iyo waliba macallimiin u tababaran hawlgalkaasi guddoomiyaha deegaanka Qoryaale bila jaamaca oo munaasabaddan ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulankan salka ku haya ka wacyigelinta bulshada ee dhinaca deegaanka waxaana uu tilmaamay inay ka maamulaanin badan la tacaalayeen dadka iyagu dabar goynaya deegaanka degmada Qoryaale xilligan aanu soo dhaweynayna buu yiri inaanu bulshada degmada Qoryaale aanu helo kulamo lagaga wacyigelinayo deegaanka islamarkaana lagu barayo qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay bilicda deegaanku guddoomiyaha hay'adda wadaniga ah ee Kabaal Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa isna Xuseen kulankan uu yahay wajigii labaad ee ka hirgala degmada Qoryaale ee lagaga hadlayo badbaadinta deegaanka guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu Xuseen kulankan ka dhashay daraasad sugan oo ay hay'adda wadaniga ah ee Kabaal ay ka soo urursay deegaankan Qoryaale loona baahan yahay buu yiri in ka qaybgalayaasha kulankan ay si hufan uga faa'iideystaan kuna wacyigeliyaan bulshadooda kadib marka ay ku laabtaan guddoomiye ku xigeenka hay'adda Reer Sii Forum Cabdi Nasir Khadar oo ahaa sarkaalkii uu ka dhashay fikirka kulankan wacyigelinta iyo weliba guddoomiyaha hay'adda FSF Jamaal Jaamac Ismaaciil ayaa iyaguna ka warramay baahida xilligan loo qabo in la badbaadiyo deegaanka dalka Yuusuf Ibraahim Warsameel kacaas oo isla ka tirsan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana xogogaal u ah muddooyinka ugu dambeeyay dhibaatada deegaanka uu ku sugan yahay ayaa mar uu ka qaybgalayaasha halkaasi kala hadlay waxa uu ka xog warramay dhibaatada ugu badan ee dhinaca deegaanka muddooyinka ugu dambeeyay haysatay isagoo ku tilmaamay degmada Qoryaale inay ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee muddooyinka ugu dambeeyay uu ka socday ololaha xaalufka dhirto waxaana uu si gaar ah u tilmaamay inaan marnaba indhaha laga qarsan karin dhibaatada iyo masiibada uu xilligan ku sugan yahay deegaanka gobolka Togdheer kulankan maanta lagu qabtay degmada Qoryaale oo ka mid ah gobolka Togdheer ee lagu gorfeynayay sidii loo badbaadin lahaa deegaanka iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee muddooyinka ugu dambeeyay ku habsiday deegaanka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii degmada Qoryaale ay udhaxad noqotay goobaha in deegaanka ugu dambeeyay xalufinta ballaaran ee dhinaca deegaanka iyo dhirta ayay ka socotay waxaana la filayaa in kulankan wax weyn ka beddelo garaadka iyo aragtida dadka deegaankaasi ay ka qabeen dhinaca deegaanka Cabdi Sattar Sabri degmada Qoryaale Togdheer.